Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay oo haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan, sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. hadii aad dhex nooga tagtayba muuqaalka sii sheer garay baan ku leeyahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.